kalluunka loo yaqaano indhatooshlaha oo ah mid xilligan gabaabsi ku ah badaha caalamka keliyana hadda laga helo xeebaha somaliland ee dharan saylac ilaa saaxil. Horena ay wasaaradda kalluumaysiga ee somaliland ay u mamnuucday xilligii uu wasiirka ka ahaa wasiir gaafadhi ayaa xilligan waxaa soo fasaxay in laga kalluumaysto wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga somaliland siciid sulub, waxaana shirkado isuwan ah oo ka soo hayaamay Kismaayo ilaa Boosaaso oo samaystay wakiilo reer somaliland ahi ay xilliga kalluumaysanayaan kalluunkaasi xeebtaasi. Kalluunkan ayaana la sheegay inuu dabargo'o halis ugu jiro maadaama khubaro kalluumaysto oo reer somaliland ahi ay hore uga digeen kalluunkaasi in xilligan lasoo jilaabto. Haddaba kalluumaysatada magaalada Berbera oo ka mid yahay gudoomiyaha kalluumaysatada ayaa saaka xilli ay isku soo baxeen afka hore ee wasaaradda kalluumaysiga ee magaalada Berbera anay si weyn ugu cawdeen shirkadahaasi xilligan fasaxa loo soo siiyey in ay kalluumaystaan kalluunkaasi indhatooshlaha. Kalluumaysatadii gobolka Saaxil iyo odayaashoodii gudoomiyaashooda gudoomiyaha xogeyahoodii nidaamkoodii oo dhan u dhisan yahay wax soo saarka badana qacanta ku hayay, waxaan ugu soo kordhay bahal in badan aanu ka qaylinay, gobolku ka hawlgalay, dowladdu ka hawlgashay, amniga amni darro soo kordhiyey, dadkii xaggaal nagaga yimi. Sababta qur-aanigu ka hadlayay waxa weeyaan nimankaasi waxayna soo galeen nimankii ninkii boole Boosaasaysan jiray markii la dilay ayay soo qaxeen halkan bay yimaadeen. Nimankii waa indhatooshlayaasha ka shaqeynaya, markii hore qayro dheer iyo qayro dhagaabanba waan u dirnay. Nimanka wasaaraddana daba wadi wasiirku horeeyo wasiirku horeeya mar walba bil soo siinaya bishan 20-keedii ay laba bilood oo fasax soo siiyay bishan 20-keedii ka bilaabmay arrinkaasoo dhib uu ku hayaa dalkii amni darrada. Waxaanay degeen imaka meesha xeerada la yiraahdo dekedda wax yarba u jirtaa, wax yarba dekedda u jirtaa ayay ka shaqeynayaan inay degeen bari iyo galbeedba way degayaan. Anagu waxaanu dawladda qaalan dheer gaajisnayn, haddii madaxweynaha tahay, haddii wasiirka tahay, waa arrinka hana laga joojiyo oo hana laga qabto oo hana laga xayiro oo yaana lagu soo deynay haddii kale amnigeeda cidda qaadaysa ha timaado. adduunyada shabaagtani waa ka mamnuuc, annaga iyaga kalluunlaa baa nala ogolayn. Shabagaasi waa madhinte badduu ku go'aa, bahasha kiriimaa lagu qaadaa, laashka inta dabada loogu xidheebee la jidaa lala ordaa. Shabagaasi markuu badda ku go'o intii ku jirtay hore uma dhimatay, halkaasay subagga soo tuurtaa. Waxa weeyaan waxaasila waxaynu haysanaa baddaa yar gacan yar weeyaan, kuwii hindiya soo xaalufeebee yimi waddanka umay dhalan, kuwa ka iibinaya waddanka umay dhalan guranaya iibsanaya ee dhaqaadanaya dhaqaalahooda, kuwa ka shaqeynaya waddanka umay dhalan, gaadiidka waddanku ma leh. Dowladda mamnuucday yaa furay xagguu ka yimi? War muxuu yahay indhatooshli? Indhatooshli waxa weeyaan waa siirka badda, waa waxa qura ee badda siirka u ah, waa waxa qura ee kalluumada soo eegtaan, waa waxa qura ee xayawaanka dhiri soo eegto. Maxaad u malaynaysaa maxaa inoo keenay maanta Puntland iyo Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Kismaayo? Maxaa inoo keenay? Maxaa xabadda waaheen iyo taalla geeri keenay? maxay ka soo dooneen? waxa weeye waa dad waxoodii soo dhameeyey. kama hadlayna qof baxariyo soo shaqo tegey, waa la soo shaqo tagaa, dadku way isu shaqeeyaan, waa la kala shaqaystaa, baxaaridu meel kastaba way martaa, laakiinse waa gaadiidkii dad macnaha kale waxa yimaanad garanaynin maaragtay xaalufin baa ka dhacday. maxaa inoo keenay ninka Muqdisho jooga iyo Kismaayo? wax kale inooma keenin. waxa weeye berigii indhatooshlaha laga bilaabay Boosaaso maalintii 60 kun oo milxad baa la soo saari jiray, maantana 4 bud baa laga soo saaray baa la yidhi, kalluunna maalintii baa ugu dambeysay. war waxaanu leenahay soomaalidu waxa haddaan sacabka xeerada ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? war haddii aan duulimaad la ahayn oo aan la soo duulin maxay uga shaqaysan waayo dadkii waddanka lahaa? aniga oo ku hadlaya codka kalluumaysatada ee Murugmaalka, waxaan halkan ka hadlayaa arrinka uu sheegay gudoomiyahayaga, kaas oo ah in dad laga keenay Kismaayo, Baraawe, Boosaaso loo xidhay baddii, kuwaas oo loy aan shaqaale annaga ah iyo gaadiid annaga ahiya toona aanay ka shaqaynayn, islamarkaana ay noqotay in loogu xidho kooto se iyagu leeyihiin. waxay ka shaqeeyanayaan indhacadaha iyo indhatooshlaha, kaasoo ah kii ay mamnuucday dowladdu, kaasoo ay dhulkoodiina ku soo xaalufiyeen. kalluunkan ayaa ah mid saliidiisa oo keliya la dhoofiyo, laakiin hilibkiisa aan inta badan laga faa'iidaysan, inkastoo la sheegayo in hilibkiisa marka la dubana iyana si gaar ah loo dhoofiyo. Wayasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera. Hadal.
هدل او هدل او هدل او هدل بشي او دن $7 او كليا هدبا سياد غشبطو اديغا كافية فلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا تايو واتلسوم